السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خير يا برارنا نيرجينيا فيديو هنوحد دبا socda fiidihii markii dhaweeyay aan kaga hadlayay in la yiri caruurtii waa laga qaaday reerkii iyaga ahaa dad aan ku kalsoonahay ayaa sheegay inay la hadleen askartii children's services actually Edmonton oo yiri markaa caruurtii meel safe bay joogaan, they're in good hands. dad baqaylnayo le ma waxaad ku farxsantahay in gaala loo geeyo, ma waxaad ku farxsantahay in waxba Soomaalida shubayaan. waalidoo dhan waxay isaga haystaan automatic waalidku inuu caruurta leeyahay. First of all, caruurtan inanka aabihii baa magaalada degan, inanta hooyadeed baa degan, awowgoodii ayayadood baa degan, ehelkoodii baa jooga. ma garatay? caruurta dad ehel baa loo raadiyaa, dad ay isku diin yihiin baa loo raadiyaa. haddii kuwaasi marka la yara baadho ay maaragtay sufficient noqon waayaan ama maaragtay dad lagu halayn karo marka aanay ahayn muslimiin kale iyo dad kale loo raadiyaa. haddii xataa la waayo dad kale oo ama ay isku diin iyo isku dhaqan iyo isku meel ka yimaadeen marka ehel la waayo kadib reero waxaa jira aan muslimiin ahayn oo kale oo qaata oo dee lagaga warhayo oo dadkan dad la soo baaray oo maaragtay dee lagu halayn karo caruur ah. wadamadan aynu nimi haddii gaaladu dadka cunto maxaa ka soo doonteen? caruurta marka hore dadkooda loo raadiya, waxaydaa noqon hayskaga qaylina. haddii caruurtaa loo waayo ehelkoodii dabadeetana waxaa loo raadiyaa dad ay diin ama isku dal ka yimaadeen. kuwa haddii loo waayo dad safe oo kale ayaa loo raadiyaa oo lagu dul ilaaliyo inta reerkooda la baarayo ee baaritaan ku socdo. reerka haddii waxba lagu waayo caruurtoodii waa loo soo celiyaa. idinka cadaalad iyo xuquuq iyo xaqiiqansan dadkan reer galbeedka ah ee intaad cuntaan aad ku soo qaxdaan ee aad iyago mooyaan cid kale aanay albaabada idin furin hadhowna aad dib cuntaan. allah abaalka dar badan, allah adduunka dadka abaalka dar badan Soomaalida. kuwa xataa dhulkii joogay saa u qaylinaya habeenu ma haydeen hadday fursad halkan u helayaan dibadaha u helayaan in yar mooyaane war ordo isla yaaba hypocrisy yahow just because waalid kastaaba xaq ma laha inuu caruur dhalo. waxaa la ii sheegay saa ogtihiin caruurtan maasha allah quruxda badan in ay labadaas ay dhaleen dayuusiintaas baa dhalay baa la yidhi. uma qalmaan adduunyadu waa wareegtu waarka labadeeda isgelin. dad waxaa jira 30 sano ama 20 sano ama 40 sano qaba oo aan caruur ilaahay siin. kuwaan ilaahay caruurta quruxda badan buu ku arsaaqay oo siiyey. waa garan waayeen ilaahayga abuurtay, way garan waayeen caruurtii, way garan waayeen. waxay sameeyeen in ay markii hore dhaqan xumada ay TikTok la soo galeen wuxuu ahaa in ay caruurtaas ay hortooda akhlaaq xumo kaga sheekeeyaan, inay caruurta hortooda akhlaaq xumo kaga sheekeeyaan iyo dulinimo iyo khaniisnimo iyo bararaq inay kaga sheekeeyaan. kow labo soo u socdeen oo loola yaabanaa oo maxaa qaldan luga gabadha yarta uu dhalay maqaati baa ka aheedeen buu soo qaatay oo ii sheeg wuxuu kaga sheekeeyay awgeedii. 3 maalin ka hor leefaan soo galay aan waxa iri 2 fariin baa gudbiyay. midna waa in dacwad loo gudbiyaa, midna waa in akoonka loo xiraa. horta akoonkii ma la xiray? akoonkii ma laga xiray? horta akoonkii ma laga xiray? akoonkii haddii laga xiray fariintii waa gudubtay. okay akoonka waa laga xiray baa saa maqlay anaaba raadiyay baa laga xiray. laakiin akoonka ay leef ka ahaayeen akoon kale u ahaa. war waxaan akoonkii ka soo galaan biyo isku noo gaarin ka ribooda. akoonkii ka soo galaan yuusu ku noo gaarin ka ribooda. naagta ninka caruurtoodii bay khaniisnimo iyo barraq la soo galeen oo inay TikTok keenaan oo iibiyaan keeneen. waa lagu fahmay sida la sheegay gaalada ka qaadatay caruurta. anoo marna waa ka naxay, marna ayakan ku farxay. waxaan ugu farxay duusnimada ay sameynayeen inay ku qos qaataan. marna caruurta waa ka naxay waayo caruurtu gaala qaatay. gaalana wax fiican ma aha, laakiin gaalada u dhaanta waayo gaalada waxay ugu dhaantaa. gaaladu waxbay baranayaan, wadan horumaray weeye adduunku bay joogaan.
isheeg kadibna dee qofku xor buu noqonaya ilaahayna waa ka warqabaa ilaahay baa abuurtay waxa kas ilaahay baa gacanta ku haya ilaahay baan caruurta ilaashanaya awalba ilaahay baa adduunkan caruurta keenay marka kuwan inay ku qusqaataan weeye laba wado oo banaan waxa weeye haddii aad ilaahay ka baqaysaan oo aad ku quus qaadanaysaan haddii ilaahay caruurta inuu soo celiyo ku quus qaata war TikTok haddaad joogaysaan barnaamijyada waa badan yihiin barnaamijyo caadi ka hadla haddiina TikTok ina joogayne war waxaad samaysaan war waxaan meel la aado bareefad ka dhigta barnaamijyadan bareefad ka dhigta barnaamijyadan iyo khaniisnimadan iyo dulnimadan bareefad ka dhigta anigu runta markaan inii sheego khaniisnimadan iyo dulnimadan bareefad ka dhigta haddii kale sooma waa ku quus qaadanaysaan quus qaadasha inid hadda inii sheegaya dadka sheeg dalka jooga oo muslimiinta waxa kuma dhaqmi karaan lamaanayaasha isqaba oo qurbaha jooga haddaa caruurtiina social media la soo gashaan ama ayakoo dayacan keentaan ama dumarku ilaahay xishoodka toban buu siiyey soo maaha sooma saxni xishoodku waxa dumarka dhan maaha waxa TikTok ku aragteen dumar isqaawinaya kow waa aragteen oo isruxaya aan xishooneyn waa aragteen ma been baa cawradoodii sagaal handhe sax sagaal weeye 10 waa afka iga dhacay fiiri waxa aragteen dumar badan oo TikTok isqaawinayo aan xishooneyn kuwa la qabo iyo kuwa aan la qabinba isruxaya xaqiiqatan markii laga hadlo waa aragteen ma been baa sheegaya run been baa ka hadlaya run baa ka hadlaya runtu waa xanuun hal la qaato runtu waa xabad baa ku kulusha laakiin qaata waa aragteen kow waa aragteen dumar badan baa aragteen oo isruxayo oo sheeg aan xishooneyn ilaahay ka baqi waayay oo qabrigaas 2 mitir xataa xasuun waayay oo saas ku ruxayo waa adduunyo godoom kow labo waxa meelaha ka socda oo sheeg gaaladii oo lagu dabadayanayo loo tacsiyanayo oo loo ooyiyo labo war waxa dhiman kali ah inay qorraxdu halka ka soo baxdo galbeed ka soo baxda dhiman runta marka laga hadlo wax kale ma dhimna diinta ilaahay oo qabiil laga doortayna waa aragnay difaaca diinta iyo nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam oo qabiil laga doortayna waa aragnay waxyaalo badan baa aragnay war anagu ma waxa u qabtaan inaan wax soo baran maalin hore waan ii sheegnay war TikTok waa soo galnaa dadkaas madadaalo waa iska kaftamaa anu dhalinyarteyda iyo howlaheyga iyo barnaamijyada iska qabsadaa diin iyo kuma xadgudbo qofkii diinta wax ka sheegan runta u sheegaa buud baa kala tuntaa qofkii ii sheeg anu runtan waa ku dhintaa fahmisaan laakiin mid aan ii sheegaya xaqiiqatan anu wax waa soo baran runta marka laga hadlo noloshana privatekan gaar bay noot TikTok wax u soo galnaa anu hadda aan ahaanteed wax u soo galaa inaan iska kaftamo dadka stress ku hayo oo dibadda jooga dad stress ayaa jiro waa shay aan ka qoslino ma qoslanaane kow labo madadaalo